slaamu caleykum magaalada alekxandiriya waxay ahayd qarniyadii hore meel cilmiyada loo doonto sidaas daraaddeeda ka hor dhalashadii nebi ciise caleyhi salaatu wasalaam iyo kadib waxaa dhinac weliba kaga imaan jiray magaaladaasi dadka culimmada iyo filosofiyada gaar ahaan kuwa gariiga filosofiyadan caanka ah waxaa ka mid ah hibatiya waxay ahayd habeeneyadii ugu horreysay ee caalim ku noqotay xisaabaadka falsafadda iyo cilmul falagga inkastoo ay caan ahayd gabagabadii nolosheeda waxay ahayd mid aad u xanuun badan sababtoo ah cilmigeeda dartiis sida la sheego waxay ahayd haweenay ka fogaatay dhaqamada cusub ee mujtamaca hebatia waxay ku dhalatay magaalada alekxandriya sannadkii saddex boqol iyo kontonkii milaadiga warbaahinada taariikhiga ah waxay sheegaan inay asal ahaan ka soo jeedo gariiga balse ay ku dhalatay masar aabbaheedu wuxuu ahaa filosofi io caalim dhinaca xisaabaadka waxaana la odran jiray thiyon wuxuu ka mid ahaa filosofiyadii ugu caansanaa ee wakhtigaasi sida aabbaheeda ayay falsafada u baratay waxaana garab ku siiyey culimmadii ugu fiicnaa ee wakhtigaasi inkastoo gabdhaha laga mamnuuci jiray waxbarashada ilaa ay ka guursadaan lagu heyn jiray guryaha hibatiya waxay ahayd gabar aad u akhlaaq badan cilmi badan aadna u qurux badan xitaa waxaa la sheegaa inay ka mid ahayd dumarka kuwooda ugu quruxda badan casrigeeda falsafadda ayayna aad u baratay gaar ahaan falsafadda aflatoon markii ay baratay cilmi ku filan arday fara badan gaar ahaan kuwo masiixiyiin ah ayay cilmigeeda ugu deeqday waxayna heshay magac aad u ballaaran iyadoo caan ka noqotay magaalada alekxandariya sidaa daraaddeeda dibaatiya inkastoo ay ahayd mucallimad aad u cilmi badan taariikhyaanada qaar waxay sheegeen in arday fara badan ay jaceyl u qaadeen iyadana balse ay dhammaantooda kawada diiday lamana garan karo sababta ay ku diiday ma waxay ahayd qof guurka nacab mise waxay ahayd qof cilmiga keliya u go'ay iyadoo la ogsoon yahay in zamankaasi qoysaska ay go'aan ka gaari jireen mustaqbalka gabdhaha ay dhaleen maalin <mallim> weliba oo soo mara hibatiya waxay kordhisan jirtay cilmi kasakoo middaasina waxaa sii kordhi jiray ardayda ku xiran ee jeclaa cilmigeeda waxaa jira dad qaar oo diidanaa fikradeeda ku saabsan dhinaca diinta waxayna ku eedeen jireen inay ahayd qof aaminsan asnaamta ayna ka mid tahay dadka raacsan afkaarta filosofiyada aan rumaysneyn allaah iyadoo ay middaasi jirtayna ardayda masiixiyiinta way ku noq noqon jireen goobaha ay cilmiga dadka ku barto arnigii afaraad ee milaadiga waxaa dhacday in, sa miyada, Hibatia, atanaise, e in la gubay kutubtii culimmada aaminsanaa sanamyada iyo wixii la midka ahaa hibatiya waxay ahayd mucalimad wax ka dhigi jirtay iskuulada magaalada atanis ee gariiga gaar ahaan falsafadda waxaa dhacday in ardaydii midka ugu caansanaa ee la oran jiray oristos uu guddoomiyi ka noqday magaalada alekxandiriya balse maxay ahayd gabagabadii nolosheeda hibatiya sida caadadu u ahayd waxay ka baxday gurigeeda iyadoo wadatay gaari oo u qaas waxay dhex jeexiysay waddooyinka magaalada alekxandiriya mana aysan ahayn mid og in wakhtigeedii gabagabada nolosha la gaaray waxay si kadis ah u aragtay dadyow aad u fara badan oo hareereeyey gaarigeeda si xoog ah ayayna kaga soo saareen isla wakhtigaasi waxayna ka timid goob ay muxaadaro ka jeedinaysay markii ay gaarihii ka soo dejiyeen dharkii ayay ka dhigeen ana ay qaabiyeen waxaadba u malaysaa in ay ka turjumaysay arinkani afkaartii aflaatooniga iyo sanam caabudidda waxayna ku shideen jirkeeda daciifka ahaa hulac markaa kadib iyadoo nool ayaa waxaa la sheegaa in ay maqaarka ka siibeen ilaa ay ka geeriyooto waddooyinka magaalada alegsandiriya waxay ahayd mid laga maklayay cawaadkeeda maalintaana waxaa lagu tiriyaa mid ka mid ah maalmaha mucjisada leh ee magaaladaasi soo mara ilo e ka mid a kuwa taariikhiga ah waxay sheegaan in heer kulka magaaladaasi ziyaaday maadaama meetkii hibatiya deb la qabadsiiyey sannadkuna wuxuu ahaa afar boqol shan iyo tobankii ee milaadiga